madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta muddo shan sanaa kadib waxa uu si rasmi ah u faaruujiyey madaxtooyada villa soomaaliya kadib munaasabad xil wareejin ah oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada soomaaliya. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, baanbeyda, saraakiisha ciidamada qalabka sida xildhibaano, wasiiro iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Salaan sharaf isugu jirta sagootin, xil wareejin iyo soo dhoweyn ayaa labada mas-uul waxa ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey. madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xilka si rasmi ah waxa uu ugu wareejiyey madaxweynaha markii labaad loo doortay Soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagoo sheegay in dowladdiisu wax badan ay ku guuleysatay oo ay ka mid tahay arrimaha badda. alxamdulilaah ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay mudane xasan sheekh maxamuud mudane madaxweyne ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu ilaahay kuu fududeeyo. xilku waa meerto shan sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay xog badan aad siisay faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. madaxweyne Farmaajo ayaa mar uu ka hadlayay ciidamada Soomaalida ee Eritrea loo qaaday ayaa waxa uu sheegay inay gaarayaan ilaa 5,000 askari isla markaana tababarkooda ay dhammaysteen sanadkii hore, dowladduna ay dib u dhigtay keenistooda maadaama xaaladda siyaasadeed iyo mid doorasho Soomaaliya ay ku jirtay. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano la soo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aada u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horreeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. ciidankaasi tababarkoodu wuxuu dhammaysteen sanadkii la soo dhaafay ee dhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso. madaxweyne ciidankaasi waa kuu diyaar. waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka uga horeeyaan argagixisada Al-Shabaab. madaxweynaha la wareegay talada Soomaaliya afarta sano ee soo socota ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynihii hore uu kala wareegay feelasha shaqada qaranka dibna ugu akhrin doono wixii uu fahmi waayana uu dib ula laaban doono. madaxweyne Farmaajo, sida ciidamada amniga khaasatan waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii, waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn dal kalena ma laha. taasi waa halkaas inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato kuna dhammaan karto, waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yiraahdo inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waxaana. intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo ilaahay idinkiisa, waana la tasho doonaa, waana muxuu ahaa iska warqabi doonaa haddii aan la yiraahdo. markii ay dhacday munaasabadda xil wareejinta kadib
مدحوين فرماجو ايا فاروجي مدحتو يدا فيلا الصوماليا يدا وصل لكتي مدحوينها افرت السنة يسوس عطا حسن شيخ محمود زكريا احمد موسى تي في شبل له مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش يدا اسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي انفع بلاس xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha